daawadayaal waxa khadka taleefanka si toos ah ugu jira ee siyaasiga Cismaan Cumar Doolo oo kamid mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee ugu horeen Cismaan Cumar Doolo ku soo dhawow telefishinka horyaal ee maalintii shalay ahayd golaha wakiilada Soomaaliland waxay ansixiyeen xeerka sheegaya in la isku sidko doorashooyinka ee ururada iyo mid madaxweynaha ee ugu horeen ka xisbi ahaan iyo ka mas'uul ahaan sidoo aragta go'aanka aadiyad baan ku salaamayaa liban adiga iyo horyaal TV saaxiibkii sidna waan salaamayaa iyo barnaamijkiisa sidii siyaasiga waxaanu aragnaa golaha baarlamaanku inay wax soo dhaweeyeen annagu waxaanu sugaynay in doorasho madaxweyne ay soo horreyso oo ta sharciga distooriga ahayda doorashada kala xeer bal looma hayo meel allaaliyo meel xeer looga hayo ma jirin golo kafuul bay ahayd marka annagoo taasinayna haddana waa kii madaxweynuhu indhaha cadeeyey ee dalka muranka geliyey waa ku odayaasha iyo ganacsatada iyo dadka mudantiisa tageen aakhirkii nimanka ganacsatada ah oo ah marka ugu dambaysa cidda yeelanaysa Soomaaliland maadaama ay ugu hanti badan yihiin waa kuwii soo jeediyey soo jeedintii ahayd in doorashooyinka laysa saaro baarlamaanka tiibay si duuleen saxeegana xeego u noqoto ilkana u nabad galaan ayay sameeyeen baarlamaanku wax wanaagsan oo ummadda inta wanaagga jecela ay ku diirsatay ee rabta in la kala baxo oo hore loo socdo ayay sameeyeen marka ka xisbi ahaan qayb ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland gaar ahaan xildhibaanada taabacsan xukuumadda waxay maanta ka soo horjeesteen go'aankii shalay toole ee golaha ay ka tirsan yihiin inkastoo hadda go'aankii shalay toole ay xildhibaanadu ansixiyeen loo gudbiyey guurtida haddana sidee baad u aragtaa bal in go'aankaasi ma laga yaabaa inuu meel maro mise wax laga yaabaa inuu dhicisoobo adduunyada lagu kala baxa cod oo loo sameeyo cod lagu kala baxo oo dunida kala aanay wada hadal ee tii uu madaxweyneheenu inoo sheegay muuse biixina ay tahay ee faraha boorka laga tunto shaxda marka lagaa badiyo xildhibaanadu ay si qayb qaynanayaano weli badankooda waay aragnimo laanba haysa meeshana waxa weeyaan majuur ma wada ahaa xildhibaanada baarlamaanku marka waxa weeyaan way iska hadlayaane saasu ku fulay waa dhaqangal golaha guurjidii madaxweynuhu u tagayaa halkaasa haddana lagu kala calaf qaadayaa mas-uuliyiinna ay saaran tahay dhammaan dadkaasoo dhan marka waxba yiri hadalkooda kama jiraan inta muhiimka waa guurjida madaxweynaha Soomaaliland waxa uu safar ugu maqnaa gobollada bariga ee Soomaaliland safarkii madaxweynuhu soo idlaaday waxaa laga yaabaa inuu ilaa Britoli soo gaadho caasimadda Soomaaliland Hargeysa safarka madaxweynuhu ugu maqnaa gobollada bariga ee Soomaaliland sidaad u aragtaa adigu safarkaasi isagu baabadiisii ku tagay mid qura suuqeedeeda muu marin mid walba koonaa laga wareysanayo waa la taariibinayay madaxweynaha waxaa kaloo madaxweynaha la socday taageerayaal safaari ah oo halkan Hargeysa uu kan kasii qaatay berbere iyo marka dadkii hadal uu uga tagay waxa wax qababa oo shantaas sanadood uu qabto kasii horreeyay way jirin laakiin dee iska adigu geelshirigu way yaqaanaa sida u hadlaan afkii geelshiraha waa kii kula hadlaayey meel walba isku xitaa afkumu hadlayn ilaa gabiir ilaa halka ugu dambaysa uu tegay mid walba luqad buu kula hadlayay gaar ah oo heeraysan meel wey meelaha qaarkood uu ka dhaantaynayay meelaha qaarkood uu u baanayay meelaha qaarkood si ka urursada buu lahaa meelaha qaarkood ilkaa jaamacadaha ka soo saara buu lahaa dad xal keena midba luqad buu kula hadlayay waayahay ugu dambeyn Cismaan Cumar Doolo maxaad usoo jeedinaysaa shacabka Soomaaliland fariinta ugu horreysa waxaan u dirayaa golaha guurtida waxaan leeyahay guurtiyey in ilaahay guurtiyada ka dhiga ayaan idinku ducaynayaa guurti waxa la yidhi guurti guurti baa la yidhi waa saddex waxay soo saartaa guddi guddi baa la yidhi guddi ama guurti waa isku mide guurti meel u baxday saddex waxbaa ka soo baxa baa la yidhi miday garteen miday garan waayeen iyo miday gafeen in cawis iska ilaaliyaan xeerka baarlamaanku soo ansixiyey si loo kala baxo dalku aanu suudo u gelin inay ansixiyaan oo sidiisa madaxweynaha ugu gudbiyaan ayaan ka codsanayaa guursi loo soo jeedinaya.
ilaha laftiisana waxaan soo jeedinayaa maalintii baarlamaanka uu amaanayay gudoomiyaha wuxuu ahaa cidna uga eexdaan ma eegaan xisbigaba ka soo baxdeen waxaa sharciga ay soo saaraan isaguna inuu dhaqan geliyo bulshada soomaaliland waxaan u sheegayaa inay eegaan cidda gardaran ay kasoo jeesaan inay dhul uga soo jeesaan nolol bay u baahan yihiin waxay u baahan yihiin dimuqraadiyad uma baahna nidaam kelidii dalka iska haysta uma baahna in saaxiibkii meel u daydaya muuse saaxiibkii ina kaahin buu meel u daydayaa waxaasoo dhan ka dhacayaana buuqii dalka geliyey waa ina kaahin oo meelka ka taga mooyaane ilaahay baa dee ogudkood horreen ba inagii iyagaba toone laakiin wuxu buuqa dalka u geliyey waa maxamed kaahin oo meel quubsada mooyaane maxamed kaahinna inta cirkaasi u jirtaa waxa weeyaan waaba oday gabowday waa nin mushaahid ahaa sharaf leh laakiin jaaniskiisii muusa qaatay dadkan ishaysta waxaa ka maqan maxaa laysu hayaa maxaa laysku hayaa waxaan muranka keenay waa maxay muranka waxaa keenay inuu maxamed kaahin waddanka kaga tagaa ugu doonaya muuse waa mission impossible weeyaan ayuu wadaa maxamed kaahin waddanka kagama tagi karo isagii jaaniskiisii wada qaatay wuxuu ilaahay uga soo saarayba beere iyo dhul iyo guri iyo lacag hadday wada leeyihiin iyo hadaanay wada lahaynba way isku dul gowracayiin isku maalinna way ka tagayaan kumana kala dambaynayaan shacabkana waxaan leeyahay inay wanaagood iyo nabadgelyadoodana ilaashadaan iyo ciidamaduba oo aan loo kale ahan xisbiyada siyaasiyiinta oo ciidamadu aanay raacin siyaasiyiin gaara iyo booliskiiyo sidaymakaba wadaan intaasaan soo jeedinaya waa tala nin weyn weyn ee gaarsiiya dadka waad mahadsan tahay kaasina waxaa ahaa cismaan cumar dool oo ah xiriiryaha qaaradda yurub iyo ameerika ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani waad mahadsan tahay cismaan cumar dool